السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمانا خاتا شرفت لما كنت سوجتان سو دواده ان محرره كان ان ان كل وداغو مقال ان كغه هدليو شيل غاري او كدعي دولهت مغالده غلوي ان كاسي او متقناي ان او اها شيل كاسي ايام متقنا وها غاري اس وها سارنا كو فنانين اه او ري بودان اه او متقناي ولي او هركعيي ان فنان كدا يرتا اي وين دم متقناي سيده ااتك او برسري داري على سو يا متقنا شيل كاسي يو حلاله waxaa soo sheegay in dhimashadu uu yahay hal gabar ah ee dad kalena ay dhaawacyo ay soo gaareen oo uu ka mid yahay fanaanka oo dhaawac fudud ma taqaan ay soo gaaray marka een gaariga ayaa ma taqaan saaka waxa uu ka baxay magaalada Garoowe ee ma taqaan iska dalxiisay waxana gaariga waday fanaanka Sharma Boy ee isagoo wariye aan aad ma taqaan aan u aqoonin gaariga oo barbartay ka aha sida la sheegay een koox fanaaniin ah يا ما تغنى يا لا سعتي ويسكد الحيسيين إن كدمنا جاري أو حوله سعدي يا ما تغنى يا ركمدي قبر بكو جريوتي إن كوا كان دواعي يا سو جاري وفنانك وكوميدي هاي إن هذا الله شغي إن لحري أو ما تغنى وحري ما دام ماشي ويمد أتي مد جاري إن وحلاه هاي إلهي ما تغنى خوب بغرديو ويحك سو جاري إنت كلي إن قبر بمطينا إلهي أو نحرسته een waxaan wada ogeyn maalmahan in mataqanay khilaaf oo mataqanay ka dhaxeeyay daari cala sow iyo wiilkan Sharma Boy een khilaafkaasi oo sababay in uu ka soo tago magaalada Muqdisho oo la yimaado Garoow isagoo waliba hadalla deel qaaf ah meeshaas mataqanay ka jeediyay inkasta oo cod uu ka soo duubay markii dambe daari cala sow oo arinta ayada ee mataqanay uu yiri aniga oo ahayd sumcad xumo iyo sharaf darro in mataqanay u gafo daari cala sow wuxuu yiri waa gudoomiyaha baraha bulshada mar dambana kuma khaldamayo een waxa kale la wada soconay wada ogeyn in habeenka xalay ahaa een passwordki iyo gmailki uu lahaa in ka tagay Sharma in si toos ah loogu wareejiyay daari cala sow kaas oo dhaxlay youtube-ki uu lahaa Sharma taasi uu yiri markii aan arkay waxay u noqotay argagax iyo jac ugu dhacday inay noqotay markii ma taqanay aan maqlay mise aan arkay muuqaalka daari cala sow oo ma taqaanay ku jiro bartayda ama qotadeeda youtube wuriba daahir markii uu hadlayeen baa waxa uu sheegay in uu yiri horey aan wada hadalnay arintan ma taqaanay u dhameynay adiga dib u isbuunaysiyo kasoo tagay magaalada Muqdisho Garoowe yimid oo yiri yaa tolkayay marka taasi ku sii daalay meen ee xalay markii arintaasi ay dhacday odaygana haddii horeyba aan u ogeyn in asaga laftiisa uu balwad u lahaa laga yaabo xaliba inuu san seexan stress haystay oo maalmaha ma soo haystay stresska ugu weyna oo xalay ma taqaanay qabsaday saaka markii uu baxayna shilkan buu la kulmay sidaa ma ogtahay qofka markii maskaxiyan wax ka heesto stress ka heesto stresskaas asaga ha noqdo mid famil ama ha noqdo mid guud hadda asaga midka heysto waa midkii youtube-kiisa makhaaxidiisi oo ma taqaanay ka helayay inta yartay biilka ah ku cadashanay in si toos ah ma taqaanay lagala wareegay sidaa marka aad dukaan ama makhaaxi inta leedahay hadii ma taqaanay si fudud ugu burburiyo dhibaatadeeda ma taqaanay leedahay xal kaliya intaas oo kun oo subscribe oo maalmahan uu ku daalay yaa dib u noqday marka taasi iyo waxyaabo kale oo fara badan oo isku isbiirsaday yaa waxay ma taqaanay sababeen amaba keeneen in shirkaasi uu galo shirka inta badan waxaa keena marka qofka uu isla hadlayo asaga in qof asaga isla hadlayo shirka ma taqaanay uu iman maxay yelay qofkan qof saami ah ma aha qof caadi ah maskaxdiisa ma aha waa qof maqan weliba hadii qofka haddana uu sagaariga uusan u sii lahayn khibrad weyn iyada ma taqaanay ka sii cad jirta marka waxaa isku biirsaday markay isagoo ma taqaanay idaha isku dhacsanaayeen hadalla gif ah ma taqaanay ka yiri inuu yimid Garoow haddana ku dasaday in uu waayay youtube-kiisi in uu waayay bishan inaysan wax mushaarak u soo dhacaynin waxyaab badan isbiirsaday iyo ma taqaanay qofkii yaa waxay keentay in gaarigi uu xakameyn waayo hadda sida wararka nagu soo gaarayaan waa xiran yahay waxaa xiga dhaxay muxuu ahaa saldhiga dhaxay ayaa ma taqaanay youtube sida dad
halkaas joogay ay noo xaqiijeen. Marka adiga ku soo wada duuduub arrintan hadda mataqaana ka dhexaysay isaga iyo daahir waxaa qurux badan horeyna aan uga hadlay dhowr jeer oo hore, waa markii saddexaad aan maleynaya arrinta iyada eh aan ka hadlay, aana idhi kuma fiicno YouTube isjiidjiid isqabqabsi ee hal iska soo koobay arrintan iyada eh, balse waxaan arkaynay in ay marba ay meel ay ka baxaysay. ugu dambeen hadda halkaasibay maraysaa, shil gaaray maraysaa. Marka haddii arrintani hadda aan la qabaninna meel aan la mahadinin bay tegeysaa. marka waxaa fiican oo qurux badan wanaagsan in arrimahan ay galaan cuqaal iska soo gabagabayo. kolley dagaalkani hadda saan dareemayno waxaa u dhexeeya waxaa weeye un waa habargudir iyo majeerteen marka xaqada laga hadlo. waxba yaan u maramarsiyon oon dhihin mataqaanay daarood iyo muxuu hawiye waxaas ma jiraan. labada kun iyo labaatan iyo kowda la marayaa waxaas waxa kama jiro. laakiin waxaa haysaysa meeshan waa dahr calisow iyo sharma, labadaa cid bay kasoo kala jeedaan. waa odayaashooda in ay hadlaan iyo mataqaanaa iyagu ay xalistaan waxooda. haddii ay xalistaan waayaan dee waxyaaba kasii waaweyn baa dhici karta mataqaanaa in ay yimaadaan oo hadhowna xal loo waayo. marka kolley hadda shilkaas waa dhacay, waxaana leeyahay mar kale ilaahay mataqaanaa ku boogadhayo wixii mataqaanaa kusoo gaaray ee khasaar ahaa, wixii gabari dhimatay in ilaahay mataqaanaa ha u naxariisto aan usoo duxinno amaanin jamaaca. intaasi aan kuusoo koobiya daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan kooban ee aan ku dulmarayna shilka gaari ee ka dhacay duuleedka magaalada Garowe, weliba gaarigaasoo fanaaniin badani ay mataqaanaa ay saarnaayeen, khasaaro weynna mataqaanaa ay dhaliyey oo dhimasho iyo dhaawac iskugu jiray. meesha markii dhimasho timaado khasaaraha waa weyn. marka dhimashii dhaawac meesha ayaa ka dhacay, fanaankii da-da yarta ee mata sharma boy ayaa mataqaanaa gaariga waday, halkaasina dhasig leysa dhaawac ku soo gaaray. marka khasaarooyin fara badan ayaa meesha iyada ayaa ka jira. intaan barnaamijkan midka xiga ku kulmayno waxaa idinkaga tegayaa, haddii eebba idmo sidaas iyo nabaaddin. wallaahi oo billaahi oo talaahi ilaahow, waalidkayga iyo tal iyo soomaali iyo magacba sharafta aan ku leeyahay aan waayo soomaali maxamed buu imaqlaysaa. wallaahi oo billaahi oo talaahi, xataa daahir calisow inaanan dib dambeeto magaciisa usoo qaadaynin. walaalkayga waa ku qaldamay gudoomiyaha sharafta leh oo social media waaye, video waa soo duubaya oo aan leeyahay daahir calisow waa ku qaldamay soomaali maxamed iga raalli ahaada. been kuma sheegaayo ama iga xumaa ama iga xumaana. wallaahi oo billaahi oo talaahi, hadda caawa markii naxdintan la iisoo sheegayay hees galmudugu aan tumaayay, taasoo aan tumaayay maxaa la yihahdaa ayaan dhaweyd si kaftan ah maxaa la yihahdaa ama kaftan bikos adigaba khabiil waa ka hadashaa shiin culiyo dad badan way ka hadlaan, aniga nin dhalinyaro ah markii igu horreysa aan qabiil ka hadla waaye. bis aniga galmudug adigu kuma xumeyn ee galmuduga iska xumeeyey sharafdeeda. waxaan caawa go'aansaday wallaahi oo billaahi oo talaahi, xataa dhexe imanaysa anuu hees galmudug sameynay arrinkan la iisoo sheegay ina adeero waa kugu khaldamay, mar dambeetana kuguma khaldamaayo, videona waa soo duubaya. ina adeero qoodhaya xerada nin dhalinyaro ahba ahay magaaladiisaas waddankaas cadow baan leeyahay, cadowga ha ii jabin daahiro.